بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. intan weli aan hadlin waxaan rabaa inaan meeshan idinka sheego wafdigii aan hogaaminaynay aniga sanad xaaji waxaana la socotaa gabar la yihahda fatuma duulo oo senatarka ee magaalada degmada isiolo waxaana la socdaa nin wasiir ahaan jiray oo haddana ka ah senata west pocot oo la yihaah samuel bogisio waxaana la socotaa gabar iyadana senatare oo la yidhaahdo senata falxado deeqo oo reer gaaris ah waxaana la socdaa yuusuf xasan xildhibaan oo kamkunji isliye aad garanaysiin waxaa nala socotaa gabadha keli oo lasoo doortay oo degmo laga soo doortay oo la yidhaah sofia cabdi tori waxaa nala socotaa gabadha xildhibaanta haweeneyga haweenka qaabisho countiga gaarisa oo la yidhaah canab guure waxaa nala socdaa xildhibaan oo ka shaqeeyey soomaaliya oo ciidamada kenya ka mid ahaa haddana ka mida guddiga difaaca iyo foreign relation oo la yidhaahdo colonel raso waxaa nala socdaa xildhibaan ka yimaaday mandera constituency la yidhahdo banisa xildhibaan kulow macalin waxaa nala socdaa xildhibaan ka soo jooda wajeer oo la yidhaahdo axmed qolosh waxaa nala socdaa xildhibaan ka mida guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda oo ka soo joodo countiga machakos oo la yidhaah charles kilonzo ugu dambeyna waxaa nala socdaa xildhibaan professor omar oo laga soo doortay habasweyne marka waxaad iga raali ahaanaysiin khudbo yar oo ka socota dowladda kenya ayaan rabaa inaan akhriyo waxaana rabaa inaan ku akhriyo afka ingiriisiga your excellency ahmed mohamed islam the president of jubaland former president sheikh sharif former speaker and former president of southwest somalia former minister and former president of galmudug leaders from the federal member states members of parliament and senators from the federal republic of somalia the speaker and members of the jubaland assembly Ladies and gentlemen, it gives me pleasure and honor to stand here on behalf of the President and the people of the Republic of Kenya on this very historic occasion of the inauguration of His Excellency Ahmed Mohamed Islam to serve a second term as the President of Jubaland Regional State. Through you, Your Excellency, we wish to convey our warm greetings and congratulations to the President of the Federal Government and the people of Somalia for the great ongoing project building strong and secure federal state. On behalf of the President and the people of the Republic of Kenya, I convey heartily congratulations on your elections as the President of Jubaland and on the same breath, I commend the people of Jubaland for demonstrating democratic maturity by participating in the electoral process in a very peaceful manner. Your Excellency, election is a very clear affirmation
of the great trust and confidence that the people of Jubaland have in you to lead them to a very bright, peaceful, and prosperous future. Jubaland has been a buffer for the whole of East Africa. We congratulate Your Excellency for being at the forefront in the fight against terrorism. Kenya and Jubaland have a special relationship of being the immediate neighbors. And in this regard, the government of Kenya and the Jubaland administration have worked closely together over the years in addressing common security challenges, especially those posed by the Al-Shabaab. We will continue to work closely, of course, together with the federal government of Somalia, not only to forge a formidable, strong front against terrorism, but also in state-building efforts. May I commend the Jubaland Independent Electoral and Boundaries Commission for successfully conducting the elections, notwithstanding the challenge it faced in the process. We also thank the federal government of Somalia and the international partners for supporting the commission through the entire journey. I salute all the candidates that vied for the president for demonstrating leadership. And I call upon you, Your Excellency President Madobe, and all these great leaders here today to now close ranks, work together in improving the livelihood of the people of Jubaland. The eyes of the people of this region or state are on you, Mr. President, to work together to deliver on their dream for a better tomorrow. Warki dowlada Kenya wakas hadda waxa soo aray warki aadan bare waxaan la socdo waani looyey deputy governor Wajir county ga Wajir Ahmed Ali Werar waxina aan very sorry waxaan rabaa warkayga inaan idin dhiibo waxaana mahad weyn u celinayaa madaxweyne Xasan Sheekh oo aan waqtigii madaxweynaha ahaa aan zaid iskula shaqaynay iyo madaxweyne Sheekh Shariif madaxweyne Deni iyo speaker Kenny hore iyo madaxweynihii South West iyo walaalkay saaxiibkay wasiirkii hore iyo madaxweynaha madaxweynihii hore Gulmudug Soomaalida waxay dhahdaa Islaan uunsan jirin hadday uunsato meel ay ka guban jirin ayay ka gubataa hadda waxaan u malaynayaa Soomaaliya dad siyaasiin oo owen uunsan jirin ayaa hadda uunsanaya marka meelo badan laga gubanaya annaka haddaanahay jaaliyadda ama siyaasiinta ama bulshada Soomaaliyeed ee waddanka Kenya annaka waxaan rabnaa Soomaali oo degan oo nabadgelyo iyo xasilooni oo madaxda Soomaalida meelay jiraan ama siyaasi ahaan oo dowlad goboleed ama siyaasiga dowladda federaalka
waxaan rabnaa waqti kasta inay u daneeyaan ummadda iyo shacabka Soomaaliya oo tooda iyo tan ummadda ay tan ummadda hormariyaan. Annaga waddanka Kenyana taariikh ayaan leenahay oo qof tirtiri karin. Markii taariikhda la qoro, history-ga la qoro, dowladda Kenya intay u qabatay Soomaaliya ilaa waqtigii burburka, waddan u qabtay adduunka ma jiro. Dadkii qaxootiga soo dhaweeyay annaka ahayn, oo maanta ilaa maanta qaxootiga Soomaalida dadka magangeliyey oo guyigoodii labaad waa annaka. Waddamadan jiiraanka hadda aad garab ordaysiin, waqtigaas way jireen, laakiin Soomaali ma soo dhaweynin. Dowladihii hore oo markii madaxweyne Moi uu jiray iyo madaxweyne Kibaki, dowladihii Soomaaliyeed dib u soo dhisayeen waxaa lagu dhisay egii laga reebatay carta, waxaa lagu dhisay waddanka Kenya. Maantana alxamdulillaah, Soomaalida Kenya iyo Soomaalida ku nool Kenya meelay ka yimaadeenbo qiimo iyo sharaf ayay ku joogaan waddankaas. Dowladdan ka muuqanaa, baarlamaanka ka muuqanaa, maxkamadahan ka muuqanaa, jaamacaday caruurtana ka muuqan, ganacsigan ku jirnaa. Marka waxaan rabnaa Soomaali oo mid ah. Madaxweynayaasha meeshan fadhiyaan iyo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Islaam, waxaan idinka baryaynaa inaad ummadda Soomaalida loo tanaasulo, laisku keeno, la mideeyo. Madaxnimada maanta ay jiri berrinba jiri doonto. Dowladda maanta way jiri berrinba jiri doonto, laakiin shacabka iyo waddanka uu jiri doonaa. Marka anaga maanta waxaan idiin wadnaa message oo reconciliation ah, oo laisku dulqaato. Siyaasiga wuxuu leeyahay dhib badan buu leeyahay, waa guurka oo kale siyaasiga. Bed of roses maho, waliba waddan hadda soo kacayo oo dhibaatooyin badan soo mare. Marka waxaa la rabaa experience-ki siduu Sheekh Shariif uu dowladda ku waday in la weydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh in la weydiiyo, Prime Minister-shi hore in la raadiyo, oo aqliga laisku keeno, oo markaasayto Soomaaliya hal meel loo jiheeyo. Annaka nasiib darray noo tahay inay madaxda Soomaaliya iska qabsadaan, inay madaxda Soomaalida ay dad kale ay raadsadaan. Harana inika dhexdiina annakana diyaara idinahay. Odaygaasaa noo weyn. Wuxuu jiraa 80 buu jiraa, weli madaxweynaha waddanka anaga wuu la tashadaa. Anaga tashaday waxaan dabaaldegay inay maalin la yiraahdo Moi Day. Waxaan sugaynay inaad dabaaldegaa samaysiin Xasan Sheekh maalintiis ama Sheekh Shariif, laakiin waa nasiib darro. Sheekh Shariif baa waxaad aadeen eeboorka ma bixi karo. Marka madaxdii hore waa in la sharfo, Sheekh Shariif waa in la sharfo, Sheekh Xasan Sheekh waa in la sharfo. Marka Soomaaliya waa in la isku dulqaato. Ugu dambeyn, maamadii hore waa idii dhibay, mid kale idii dhabaya.
laba nin baa meel isku raaceen. Waqtigii salaada markii la gaaray ayuu midna wuxuu noqday imaamkii, midna wuxuu noqday kii ku daba tukanay. Kii imaamka markuu salaadii uu xirtay la rabay inuu akhriyo faatixada, wuxuu akhriyey ataxiyaad. Kii daba taagnaa muska amus wuxuu yidhi, markaad fadhiisato waxaad akhrin doontaa suubi, markaad fadhiisato waxaad akhrin doonto ee suubi. Hadda inika Soomaaliya saan u arko meeshi laga rabay inaad faatixada akhrisiin yaa ataxiyaadka ka bilowdeen. Marka dib isugu noqda, maanta waa idiin imaanay madaxweyne. Annaka dadka waxay isweydiiyaan Kenya interestkeeda muxuu yahay. Annaka interest kale ma qabno. Interestkana waxa weeyo Soomaali oo nabad ah oo degan. Midda labaad, interestkanaga muxuu yahay, muxuu yahay Jubbaland 800 oo kilomitar oo xuduudaan la leenahay annaka Jubbaland. Waxaa qasab ay nagu tahay national security interestka waddankanaga annaka wuxuu ku xiran yahay Jubbaland. Aniga nila hadlayo degmada liga soo doortay 143 arday oo jaamacad ayaa hal maalin lagu dilay. Ciidamadanada maalin kasta meeshan joogaan ku dhammaadaan, ayagoo ummadda Soomaalida ilaalin, ayagoo ummadda Kenya ilaalin. Hadda maanta Jubbaland ay tagto nabad ay hesho, Soomaaliya ay nabad noqoto, annaka 1 minute ma sii joogayno Jubbaland. ciidamada Kenyana 4 ayaa lagu fiiqin. ciidamada Kenya waxay ku joogaan Soomaaliya magaca AMISOM. ciidamada Kenya waa sidii ciidamada Ethiopia, waa sidii ciidamada Burundi, waa sidii ciidamada Djibouti. Marka anaga xoogaa discrimination aanu samaynina. Magaalada Kismaayo oo qiimaha leh ciidamada Kenya ayaa idiin qabteen markuu Mzee Xaaji uu ahaa wasiirka difaac. Marka walaalayaal, nabad baa idiin keenay. Waxaan rabnaa dowladda Jubbaland, dowladda Puntland, dowladda Galmudug, South West, all the region in laisku imaado, iyo dowladda madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayo aaminnimo muujisiin. Inikoo mid ah ayay Soomaalida Kenya idinku faanaysaa, inikoo mid ah ayay Soomaalida Djibouti idinku faani. Marka nimayo waa nagu noqonina islaantii uusan jirin oo uusatay oo meelo badan ka gubatay, ha nagu noqonina. Marka soo dhawaada waxaan ugu dambeyn aan apology ka wadaa gobolka Wajeer, gobolka Garis, iyo gobolka Mandera oo dibadda ku maqan. Waxaanan mahad weyn u celinayaa deputy speakerka baarlamaanka senatka ee Soomaaliya, walaalkay Abshir Axmed oo asagana meeshan joogo. Waxaan leenahay Jubbaland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, dowlad goboleedka meelay jiraanba Soomaaliya ha noolaadaan. Madaxweyne Islaam, waxaan leenahay Ilaahay ha ku xifdiyo 4 sano oo soo socotana dowladda Kenya way kula shaqeyn iyo dowladaha IGAD. Asalaamu calaykum.